madaxweynaha dowlad goboleed kirshabeel ayaa maanta kulankii dambe soo gaaray magaalada beledweyne xarunta gobol kiraan waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada beledweyne kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobol kiraan iyo qaybaha kala duwan ee ururka bulshada uu horeyntii soo dhaweynta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobol kiraan gobol kiraan waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow gubashaadii iyo deegaankaagii iyo gobolkii aada madaxda u ahayd annaga guud ahaan waa fiican lahay wax dhibaataha oo hadda aan kuu sheego celadhaanihi ma jiraan waxyaabaha dhacdooyin badan iyo iska waxa oo waxa la yidhaahdo ciraab ceeleed af soomaali lagu yidhaahdo waa jiraan laakiin waxay noqon doonaan war saxaafadeed ma noqon doonaane waxay noqon doonaan war dowladeed iyo war diblomaasiyadeed guud ahaan waxaa soomaaliya qabtaan dhinaceedna ka qabnaa ugu dambeynta halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka kirshabeelle oo ka warbixiyey imaatiga uu imaayey magaalada beledweyne xarunta gobol kiraan waxaa noogu muhiimsan inaan u diyaar garowno wafdi heer saraa oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka federaalka iyo wafdi muhiim oo isaguna ka socda dowladda jabuuti baarlamaankeeda oo gobolka hiiraan magaalada beledweyne booqasho ku imaan doona inaan soo dhaweyntiisa inaan u diyaar garowno waxaa kaloo insha allahu tacaala markii wafdigaas ciraabtiisu ay dhinac nooga badato waxaan howlgeli doonaa dhowr arrimood oo muhiima oo mashaariic salka ku haaya waxaa ugu muhiimsan mashruuca sal u dhigidda dakhliga hirshabeelle si aan muxuu ahay u gudanno ama aan ula nimaado qodobadii looga baahnaa mashruuca bangiga adduunka oo la yidhaah r c f three taasoo shaqaalaha dowladda mushaar lagu sii doono si marka mashruucaas u hirgalo waa in qodobo annagana looga baahan yahay aan la nimaado oo ay ka mid tahay saludhigidda dakhliga guud ahaan waxaa kaloo aan la wareegi doonaa insha allahu tacaala daraasad qaramada midoobay ay ka sameeyeen airborka beledweyne oo ayaantaanba socotay dhibaatada ka jirtana aada la socotaan runtiina noqotay calaamad runtii aada loo dhibsado oo horumar la-aanta ka turjumaysa daraasaddaas waa soo dhammaatay waxaana hadda u diyaar ah maalgeliyayaashii inay maalgeliyaan si loo hagaajiyo loona dhammaystiro airborka beledweyne maxamed tawne cilaaw telefishinka caalamiga star t v beledweyne